Waan oo wanaagsan waa Bashiir Xaashi Yuusuf warbixin ayaan idinkaga haynaa dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya. Waxa uu dagaal ba'aani ka socdaa gobolka Axmaarada, gaar ahaan Koonfurta, meel lagu magacaabo magaalada Muchale, sida ay noo xaqiijiyeen ilo xogogaala oo ku sugan gobolka Axmaarada, gaar ahaan dhanka koonfure ee gobolka Wollo. Ciidamada TDF ayaa waxa ay gebi ahaanba isku hareereeyeen magaalada Uchaale. Ciidamada TDF ayaa waxa ay saaran yihiin dhammaan buuraha soo gala magaalada Uchaale. Waxa sidoo kale ay xireen dhammaan wadooyinka soo gala magaalada Uchaale, iyagoo halkaasi ciidamada Tigreega, gaar ahaan kuwa TDF, ay sameynayaan jidgooyooyin dhinacyo badan ah. Magaalada Uchaale gudaheeda waxaa ku jira ciidamada Itoobiya, gaar ahaan maleeshiyada Faano iyo kuwa militariga Itoobiya ANDF, iyagu dhowaan soo galay magaalada kadib markii ay isaga baxeen ciidamada Tigreega oo iyagu sameynayay dib-u-gurasho xeelado dagaal oo ay uga baxeen magaalooyinka Dese iyo Kombolcha. Dhanka kale, dagaalo culus ayaa waxa ay ka socdaan gobolka Wollo dhinaciisa koonfureed, oo ciidamada Itoobiya iyo maleeshiyaadka Axmaarada Faano iyo booliiska Itoobiya oo isgarabsanaya, iyagoo dagaalo ka dhan ah wada TDF, iyagoo halkaas ay isku hareereeyeen ciidamada Tigreegu sida magaalada Robid iyo magaalooyinka Wichale iyo Tiskale. Ciidamada TDF ayaa waxa ay ku hareersan yihiin buuraha iyagu lagu magacaabo Tibat iyo Anchanil iyo buurta Orkuna Ponta loo yaqaano. Dhanka kale, magaalada Wargeysa lagu magacaabo ee galbeedka gobolka Axmaarada ay ka bilaabeen ciidamada TDF, iyagoo dagaal kula jira ciidamada Itoobiya meelaha lagu magacaabo Gamshaad, iyo sidoo kale Gatila iyo Gorgis meelaha lagu magacaabo, ayay ciidamada TDF waxa ay kula jiraan dagaal qaraar ciidamada Itoobiya iyo kuwa maleeshiyaadka Faana Axmaara oo iskaashanaya. Dhanka kale, xogta ka imaanaysa magaalada Uchaale ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada TDF duqeymo ay u geysteen magaalada Uchaale, iyagoo ay gudaha ku dhaceen madaafiicdu. Waxaa loo badinayaa inay khasaare ba'an ka soo gaareen ciidamada Faano iyo kuwa Itoobiya iyagu ku sugan gudaha magaalada Uchaale, laakiin wax khasaare ah sooma uusan gaarin dadka shacabka ee ku sugan magaalada Uchaale. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo gacan ku haynta magaalada Uchaale cidda rasmiga ah ee iyadu gacanta ku haysa, walow la sheegayo inay ku sugan yihiin qaybo ka mida magaalada ciidamada Itoobiya. Waxaase la sheegayaa in ciidamada Tigreegu ay magaaladaas gacanta ku dhigi doonaan saacadaha soo socda. Dhanka kale, gobolka Raaya, gaar ahaan furinta dagaalka ee buuraha Soobil, dagaalo lixaad la ayaa ka socda agagaarka buuraha Soobil. Sida xaqiiqdu tahay, toddobaadkii lasoo dhaafay ayay gacanta ku dhigeen ciidamada Tigreega buuraha Soobil oo iyagu ah istaraatiiji, halkaas oo ciidamada Tigreegu ay u ruqaansadeen kadib markii ay dib u gurashooyin xeelado dagaal ay ka sameeyeen goobihii ay ku sugnaayeen ee magaalooyinka Laalibaala iyo Gasheena. Walow hadda ay ciidamada Tigreegu gacanta ay ku hayaan labadaas magaalo. Si kastaba ha ahaatee, buuraha Soobil oo ah istaraatiiji ayaa waxaa u suurtoobi weyday ciidamada maleeshiyada Axmaarada iyo kuwa militariga Itoobiya inay qabsadaan buurahaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada TDF oo iyagu halkaasi istaraatiiji ahaan u qabsaday. Si kastaba ha ahaatee, magaalooyinka Arjo iyo Faysal oo ay sheegeen inay duulaan ka soo qaadeen ciidamada Tigreega ee ciidamada Itoobiya iraahde ee iyagu doonayay inay qabsadaan buuraha Soobil ayaa gebi ahaanba u suurtoobi weyday. Ujeeddada ugu weyn ee ciidamada maleeshiyada Axmaarada Faano iyo kuwa Itoobiya ay u weerarayaan buuraha silsiladda Soobil istaraatiijiga ah
ayaa waxa ay tahay in ay go'doomiyaan ciidamada Tigreega ee halkaasi ku sugan, maadaama ay jirto waddo isku xirta oo marta halkaasi oo tagta magaalada Maqale. Waddadaas oo ah istaraatiiji, balse waxaa ku mintidaya ciidamada TDF oo iyagu halkaasi haloosin u ah, balse waxaa sheegayaan wararka qaar in ciidamadii Itoobiya iyagu isku dayay in ay go'doomiyaan ciidamada ku sugan magaalada Wollo oo magaalada Waldiya Airahde ee dhinaca gobolka Axmaarada. Xadka Itoobiya iyo gobolka Tigreegu ay wadaagaan ayaa waxa ay noqotay mid gabi ahaanba iyadu fashilantay. Dhanka kale, dagaalo culus ayaa waxa ay ka socdaan magaalada Jaroota iyo Faash. Jaroota waxa ay u dhowdahay magaalada Marsa ee iyadu magaalo istaraatiiji ah oo ciidamada Tigreegu ay doonayaan halkaasi in ay istaraatiiji ahaan uga qabsadaan ciidamada Itoobiya, taasoo u suurtoobaysa haddii ciidamada Tigreegu ay qabsadaan magaaladaas in ay gelayaan magaalada Dhase oo ah halkii markii horeba ciidamada Tigreegu ay ka soo duseen markii ay qabsanayeen magaalada Dhase. Dhanka kale, ciidamada Tigreega iyagu ka soo baxay dhinaca magaalada Mille ayaa waxaa la sheegayaa in ay ku sugan yihiin magaalo aan sidaas uga fogeyn halkaasi oo ciidamada Tigreegu ay doonayaan inay mar kale ku rogaal celiyaan magaalada Mille oo ah meel istaraatiiji ah halkaas oo ku taala gobolka Canfarta. Haddii ciidamada Tigreega ee TDF iyagu u sii ruqaansaday dhinaca magaalada lagu magacaabo Jeela, inay u suurtoobeydo in ciidamada Tigreegu ay sidoo kale guluf colaadeed ku soo qaadaan magaalada Mille iyo magaalooyinka Baate iyo weliba Jifra ee dhinaca Canfarta, iyadoo istaraatiiji ahaanna halkaasi ay isaga baxeen ciidamada TDF kadib markii uu dagaalka soo galay Abiy Axmed, iyagoo xeelado dagaal ugu ruqaansaday dhinacaas iyo galbeedka gobolka Wollo ee Axmaarada iyo weliba sidoo kale koonfurta gobolka Axmaarada, iyagoo dhankaasi ciidamada TDF ay uga jiraan hadeer difaacyo iyagoo doonaya inay qabsadaan magaalooyinka istaraatiijiga ee awal hore uga baxay. Dhanka kale, dhaleeceyn ayaa waxa ay uga imaaneysaa dadka shacabka ee Tigreega. Hogaaminta sare ee TDF iyo TPLF weliba iyagoo ka baxay magaalooyin istaraatiiji ah, balse iyagoo ku macneeyay ciidamada xarunta dhexe ee TDF inay uga baxeen magaalooyinkaasi arrimo istaraatiiji ah, sida ay sheegayaan sababta uga baxeen magaalooyinka Laalibaala, Gasheena, Baati, iyo sidoo kale halkii uu dagaalku ka socday ee ahaa magaalada Dhabre Birhaan iyo weliba Dhabre Siina ee u dhow caasimadda Itoobiya Addis Ababa. Xilligii ay ciidamada Tigreegu halkaas isaga soo baxeen ayaa waxaa lagu dhaleeceynayay in ay sameeyeen qaladaad milatari, maadaama ay ku bixiyeen waqti badan halkaasi. Sababta ay uga soo baxeen ayaa waxa ay kala kulmayaan dhaleeceyn, balse iyagu waxa ay ku andacoonayaan in ay tahay istaraatiijiyad dagaal, maadaama dagaalka ay soo galeen diyaaradaha droniska ah oo iyagu ay doonayeen in ay ciidamada Tigreegu gabaad uga dhigtaan dhulka buuraleyda ee Axmaarada. Dhanka kale, ciidamada TDF ayaa gacanta ku dhigay magaalada Filatit ee iyadu ah magaalo istaraatiiji ah oo loo maro waddada tagta magaalada Dhabre Sabiid. Magaalada Dhabre Sabiidna waa, haddii ay gacanta ku dhigaan ciidamada TDF, waxa ay noqonaysaa istaraatiijiyad kale oo ay ku qabsanayaan magaalada lagu magacaabo Dhabre Birhaan, iyo sidoo kale waxa ay qabsanayaan aaga lagu magacaabo Haraha ee Teena. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in ciidamada TDF hadeer ay sameynayaan ruqaansi dhinaca hore ah, maadaama ay jirto qaladaad milatari oo hore u dhacay, balse hadda waxaad moodaa soo rogaal celinta ciidamada TDF in ay doonayaan inay ku soo ceshadaan goobihii ay hore uga baxeen, sida gobolka Axmaarada, magaalada Kombolcha, iyo magaalada Dhase, iyadoo sidoo kale istaraatiiji ahaan
ay u weecanayaan dhinaca gobolka canfarta magaalada Mille Baati iyo Jifra, iyo weliba sidoo kale magaalada lagu magacaabo Burka oo iyadu ay ka baxeen ciidamada TDF. Si kastaba arrimuhu ha ahaadeena, waxaad moodaa maalmihii ugu dambeeyey in sheegashooyinkii ciidamada Itoobiya in ay meesha ka baxeen ee dagaalka. Si kastaba arrimuhu ha ahaadeena, waxaan badanaaba soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee Itoobiya iyo weliba Geeska Afrika ka socda, annagoo weli u soo gudbinaynaa weliba si dhexdhexaada dagaalada ka soconaya Bariga Afrika, gaar ahaan Itoobiya. Waxa aanu mar walbaaba isku daynaa inaanu helno xogo rasmi ah, annagoo weliba arrinta Itoobiya diiradda u saaraynaa qaabka mar walba sheegashooyinka labada dhinac ee sida TDF iyo kuwa iyagu ah xamaarada iyo ciidamada Itoobiya, waddankii horey loo oran jiray ee weliba iyagu hadda dagaalka kula jira, jamhadda Oola iyo kuwa TDF. Waa Bashiir Xaashi Yuusuf oo idin salaamaya. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas, iyo nabadgelyo iyo waqti dambe iyo kulan xiiso leh. Assalaamu calaykum.